حكومه سوماليلان ايا ديك راشينو او اسكو جيرتا بريس سكر سليد عانو يا دقيق غارسيسي دادك بركه عياشا كوسوغان دغانكا غرغارا وحنا ديك راسي سيدي مامولكا اوغو سريا هيدا نراد محمد عواله او اي وهليان حلدبانا كاتسان غولها غورتيدا يا غولها وكيلدا يا وزيركي هوري ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada waxaana munaasabadaasi ka hadlay xildhibaan Abubakar Cabdi Good waxaana uu sheegay in xukuumadu u soo dirtay deeqdan raashinka ah dadka ku soo barakacay deegaanka Gargaara ina kalaalay ayaa uu sheegay in kala wax dheela dhaan u direyna sidii xoolaha talaa oo waqtiyada way gaaray u ahaata oo socdaa kama baxayo mana talaal karo xoolaha intaa dheer waxa loo baahan yahay gurma degdega oo xagga talaalka xoolaha aan ka codsan doono xukuumadu si ay u gudbiso iyo hay'adaha caalamiga ah ee caawiya waxaan arkaynaa shiraan aan aragno shumaysa oo aad u daran caruurta oo bilaa nafaqo u liidata oo marka la isku yimaado ee meel la isku yimaado kolay ka xanuunaa ka dhasho waa ognahay taana waan gaarsiinaynaa wasaaraddii ku shaqada lahayd ee caafimaadka maxamed cawaale oo ah gudoomiyaha hay-adda naraad oo isaguna ka hadlaya kulankaasi waxna uu sheegay in deeqdani ay tahay deeq muhiima oo ay barakacayaasha u soo dirtay xukuumadda soomaaliland anigu waxaan jeclay ruuxaan kaawasaabaan ahaan bani aadahan waxaan jeclay inaan la baran inaan la baran baryada in laysku kalsoonaado in dadkiinii meel wada degan ilaa aan war waxba maatay meelaaba rayna haysta maxay lu yaalla wallaahi iyo billahi saasaa reeraad la tacaruuray sidii bergiisa loo samayn jiray xoolaha in dadka loo uriya ayaa loo sheegay saale heblaaya maata xoolay ka madeen aan shanay tobanay kusii digdiglayso niguna waa neefkeen waxaa deeqdaasi gudoosiinteedii ka mahadnaqay baraka cayaashii la gaarsiiyey sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka awdal cabdi nuur sugaal ayaa isaguna sheegay in deeqdani tahay mid wax ballaadhan u qabanaysa baraka cayaasha xoolahoodii ay abaartu ka dhammaysay xilwareejin ka dhacday deegaanka degmada lugaya ayaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka awdal waxa uu xilkii ugu kala wareejiyey gudoomiyaha cusub ee degmada lugaya saleebaan cabdi cabdilaahi koodaar iyo gudoomiyihii hore ee xilka wareejinayay baxsane saciid haye iyo xogeyihii hore ee dowladda hoose cabdi jaamac iyo xogeyaha cusub ee dowladda hoose ee degmada lugaya waxaana xilwareejintaasi ugu horeyntii ka hadlay maayirkii hore ee degmada lugaya baxsane waxaan ku wareejinayaa maamulkii anugan hayay hadda salamaan cabdi cabdilaahi qaare shaafadii iyo mashiina gudoomiyaha cusub ee degmada lugaya saleebaan cabdi cabdilaahi koodaar oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa xeelkaa ugu qaaday dadkeeda iyo ummadayda soomaaliland sidaysan u shaqeynay si kamula cayaaran maaragtay anigana haddaan ilaahay waxaan ka marayaa inuu ilaahay la qabto oo aan sidaasi ka wanaagsan aan maaragtay mahadsanyahay boqolkiiba boqol isaguna munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka awdal cabdi nuur sugaal oo xilka u kala wareejinayay mas-uuliyiintaasi iyo rabeeraha ilaahay allah yugaasto waxaad qaatay waa xil gudoomiye baxsane anaa u jigay xilka degmada maalintii ninkii horaana uga tiray kuuleyaano meeshani xafiis wax yeelay kaas miiskaasa yeelay inta kale wax lagu soo diray waxqabadkuna wax lwax loo u magacaabaya qofka waa inuu wax qabtoodi waa caafi t v-ga qaranka somaliland boorama